caafimaad ku wax loo dhigaa maba jira waa laakiin dad baa haday ku ma wax kale u haysta laakiin ilaahay waxaan ka rajaynayaa waa macaane in ilaahay inta soo dhameeyo 72,000 haddana waxaan rajaynayaa insha allah baydin jiray intaas yarna inaan helo haddaan intaas yar marka ii soo ururtana waa baxaya insha allah waa maqlaysaan walaalayaal waxay tahay aamina dhool 72,000 oo doolar baa hare lacagta inteedi kale xoogaha waan hayaa marka dad baa iska soo gelinay facebook aniga xitaa qaar ba hablay guud xitaa aniga laakiin anigu meel uma naxo waan arkay aniga xitaa waan arkay dad baa lacagti waa loo dhameystiray lacagti way u dhamaatay wax lay dhameystiray ma mar walba dadka mar walba facebook soo kala ma ihi wargeys facebook ma soo faraysan waan ogay walaalo ma fahantay sax مرحبا الحمد لله شكرا لله وحقكم هاد بقايا نعم عاصماتك إلى حنونك بإلهي بكينا وارق عاصماتك يا حنونك بإلهي بكينا سبحانه وتعالى مركا ولا قد يسنى ولا المعاني إن شاء الله تعالى ولا أعطتك إلى برشد إذا سلام عليك إن شاء الله أنا إن شاء الله يوحاك عن صنايا إنت سيرت إيا حرت إنت كوينك وإيسو رويا إنت سيرت إيسو بنسترام ان شاء الله تعالى كوسا من هاي السنه 72,000 كل او دولار باتي سمها ولا المعاني الهي وحن كاغ رجيني امنا دول ولا على فنانين فر بدن بين كحتا لاي سو شيغا وحن سنه وحن سنه سواد مقش فنانين تريرت بوتي ها ويلك وحن سنه يا جرا فا وريرت بوتان وان داون جروايده لكن مقعد سو ما سي غرناي ما فاضو يمو جينا بو هاسنا اد والله ما تاكل سو دغسن سو ريرت بوتي الهي فنان ها الهي فنان صغر وحن سنه يا او اخ ina kooban joogmiya kooban wiilka joogaha ha isna waan maqlay laa ka dalqaad aanahay ka dalqaad walaal kulli inta caafimaad qabtay duulaysana wala soo helayaa dad wasaas waa dimash way socotaa laakiin ilaa iscaawiya wanaagsan soo ma walaal macane ha ma insha allah taala aanna dhoolay asxaabtada ku maqlaysa inta wanaha jacal inta ilaahay dadkiis kaaga cabsanaysa ilaahay uga baqaysa in intaana ku soo dhameystiri doona insha allah taala insha allah taala aamina aad baan ku salaamaya walaal weyn ku maqlay in kaanan gelinaya ابن حقاقه كشير قرا ان شاء الله يدخل شير قرا يا ولاله دعاء هي بس عاويه دعاء برشيد دعاء هي بس عاويه الهي ولاله كيا وحبا ايه هذه كرم حتى هي سو دعي دد وحا جرى في عن قلبي وناغسن ودعاءه كعته مؤمنين جرت او الهي درتي دد او جعل او قبيل كنت جعلين فمان تقف كرادين لكن كرادي او وحا وناغسن always negative and positive marka ilaahay waxa nagu baray inta ku jecel walaalo inay intii ku tari kartaa wax ku tartay ku soo dirto inta kalena insha Allah ta'ala duco kugu kaalmayso sama walaalo aad baan kugu duceynaya qalbigan kaaga duceynaya ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan ka baraya habeenka khamiin jacaha ay khayrka qaba inuu ilaahay walaalo 72,000 kuna ku soo dhameeyo ilaahay xanuunka ka qaado qof walbana ka qaado xanuunka fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan wada caafimaad siyo loo gurmadana adigana waa labada kelood kelidaadii insha Allah ta'ala ilaahay ku jeeno taasna lacal aan ku caafimaadin ilaahay iga dhigo ilaahay kaaga dhigo oo cimri jadid la bidnil kare aad iyo aad baan ku soo dhameeyo lacag ma tarto dadba haysta baashan kuuro caabido oo kartoono ku gurta oo ista ku dul seexda oo xanuunka adduunka dhan u jooga waad garanaysaa taana ان شاء الله تعالى انت صندقي فيسبوك ادنا حقها كشير قري ولا المعان خير الله يسير سومالي دوكا شير قري ولا اد بنا من دول كو سلام على شي معان الله يسلمك شكرا على الحبيب مع السلامه وما قشان وانا بقى من دول عتك اللي دون صوت دبي ده وحنا يا رب حين انا صوير ان في سو فرصه لا بهرينا كيرا مقناده انجليزك لكن انا عاوي قف البو اذا باهدو وح انا حقي اللي بتاك amma dhoolna codkeeda waa maqashan billa aleekum waxa maqaysaan waxa dadku soo sheegayaan qofkii oo nool afkiisa waxa ka heshiin baa la maqan yahay soo maqlo wax dadba xitaa waxa jira jacayl inay dadka aheen waliga yaa la qof wax ku sheegaha ka dhageysan adoo ku sheegay waxu ka sheegay kan wax ka sheegay ama dadka soo wada gelinaya waa kaas dadka weyn soo qaadanaya inuu isaga saxan yahay kan taasan soo gabadeeyay cidda insha Allah ta'ala ilaahayna waxa ka baray caafimaad fara badan sheer garay walaalo amina dhoolna u soo dhameeya inta u hadhay walaalo ilaahay meedan caafimaad siiyo ibn kariim aad baa di salaamaya maca salaama